الشيخ محمد عبد الرحمن العريفي شيخ الله يرحمه هذا سعودي داعي أيا قصة وريه وحويلي مريكان كا أي قصة نكاد عضي تبدي نوحيلي دارها دارين مريكان كويا اللي الله يرحمه سكاي سكريبرز أما الناطحات السحاب ضرورها طافي أيا وحكاها badi wale ama maxaan idhaahday kuwan xaan maxaa chaad wale kuwa xaada wuxuu ka ahaa sweeper nin hindi oo muslima oo immigrant oo wadanka u haajiray mareykan u hijrooday tan la inaga raaciy tahriibta dabadeedna ninkii wuxuu ka shaqeeyaa daar dheer oo daaraha kamida ayuu wuxuu nadiifiyaa bahalaha lagu raaco daaraha dhaadheer ee masaacidda la yiraahdo mascadka ama elevatorka ayuu raaca ayuu bahalahaas u nadiifiyaa nin ka mid ah billionaireska ama kuwa ugu lacagta badan Mareykanka ayaa daartan markaasi leh oo xafiisna ku leh daartaas markaa markuu soo galo ninkaasi uu fuulaa bahalkaasuu raaca elevatorka dabadna xafiiskiisu ku tagaa waxay marar kala duwan isku soo beegmeen ninkii xaadhayay oo de shaqadiisa haysta waanu garanayaa ninkii de magaranaysa ay billionaire ka ahaa inuu yahay dabadeedna wuxuu arkay ninkan billionaire ka dhibaato haysta wixii ciriiri iyo warwar iyo dib dunida jirtay baa ku soo ururtay laabtiisa markaasuu ka baadi doonay farxadda hantidiisa markaasuu meel kasta oo la yiraahdo waa lagu farxaa iyo dhaqtarada markaas psychiatristiska iyo waxa cid walba u tagay oo meel walba u maray farxad si uu helo laakiinse nasiib darradiisa kuma guuleysan wuxuu arkay odayga yare hindiga ah ee muslimka ah ee muhaajirka ah ee wadiifadiisuna tahay in uu markaasi dhulka masaxo ayuu arkay oo mar walba faraxsan farxad qaayata suruur halkii ugu dambeysay farxad ku jira way inaga niraahna wardhafoor buu ku yaalaa isma qarisa farxaddu qofku haddii uu faraxsan yahay wejigiisa ayaad ka dareemaysaa ood ka arkaysaa ilaahay baaba inooga waramaya ahljannaha iyo nicamkay ku sugan yihiin sida looga dareemo alle wuxuuna leeyahay tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim wejigiisu ka akhristay odagani in uu aad u faraxsan yahay waa tii uu isagu orodiya ayaan iyo adduunkiisaba ku waayay dabadeedna wuxuu yidhi maalin buu odaygii ku yidhi isagu dee waa nin markaasi billionaire ahoo brotocol iyo nidaam buu ku soconayaaye odaygii markiiba kuma odhanayna mare xafiiskayga ar yar baan kuu leeyahaye wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad waqti waqtigaaga ka mid a isiiso inu wada fadhiisanno odaygii miskiinka ahaa ee muslimka ahaa shaqadii intuu ka soo fasax qaatay ayuu tayga xundhurta soo geeyay wuxuu isleeyay talow billionaire-kaas muxuu kuu dhiibi doonaa milyan buu dee markuu ugu yaryay shaahiisa uu kuu dhiibi doona laakiin sheeko kalaa meesha ka socota odaygii bunbay wada cabeen oo meel bay wada fadhiisteen dabadeedna wuxuu ku yidhi waa nin uu waxaan ku weydiiyey waxaan anigu waayey oon meel walba u maray wax walbana isiri ku doon oo aan ka quustay ayaan kugu hayaaye bal waxaas iga waran kaasi yiri waa maxay dabadeedna wuxuu yidhi farxad qodaygii yaabu ilaahay isagu keena wuxuu yidhi ninku wax kale ayuun doonayay waa maxay waxa yaree kooban bal ilaahay xikmadda eeg yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kahiira ilaahay ciduu doonuu xikmadda siiyaaye odaygii xadiid ka mid a axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuun baa qalbigiisa ku soo degdegay ilaahay baa xasuusiyey wuxuu ku yidhi warnio annagu dee bilyoneeradan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo lacagtan iyo waxaan annagu dad muslimiinaana la yidhaahdaa waxaasi agteeda waxba kama aha dabadeedna wuxuu u sheegay xadiidta saxiixa oo abi yaxya suhayb uu nebiga ka wariyey muslimna uu wariyey cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr waxayaa badan qofka ilaahay rumeeyey ee mu'minka ah arrinkiisa ayaa yaa badan arrinkiisa oo dhani waa khayr haddana mar labaad nebigu wuxuu ku celiyey walaysa daalika ilaa limu'minin arrintaasi yaabka badan ee arrin waliba khayrka u noqonayso
cid aan ilaahay rumaynin oon mu'min ahayni ma laha oo waa maxay arrinka khayrka ahi in asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah haddii uu nicmo iyo badhaadhe dhex galo ilaahay buu ugu mahad celiyaa dabadeetana khayr bay u noqotaayo ilaahay shukriga dee waabu ku sii kordhiyaa nicmada nicmada ilaahay la in shakartum la aziidannakum ilaahay wuu ku sii kordhiyaa wa in asaabathu daraa hadday dhibaato iyo dhibi ku dhacdana sabara fakaana khayran lah wuu ku sabraayo khayr bay u noqotaa taasna sabirka ajrigiisuu garanayaa qofka muuminka ahiyo wax kastoo kale haddii ajrigooda laynoo sheegay dee sabirka ilaahay agtiisuun bay xisaabtiisu taallaayo innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab xadiidkaasu u sheegay dabadeedna ninkani ilaa waa nin wax walba lacagtiisa ku fuudhiye markiiba wuxuu yidhi islaamnimadani waa wax malaha la helo dukaamada taalla dabadeedna isagoo degdeg ayuu ku yidhi how much does that cost please imisaa layga siinayaa buu yidhi baashaa farxaddaas ayaan rabaaye halka aad ka hesheene imisaa layga siinayaa dabadeedna wuxuu ku yidhi waa bilaash lacag maaha gacantuu qabta wuu kaxeeyey masaajid weynoo jaamicahoo keenan oo kale abuu geeyey imaamkii iyo culimmadii masaajidku u geeyey islaamnimadii baa loo sharaxay xadiidkii baa loo sii balballaadhiyey fa aslama fa xasuna islaamu allaahu akbar halkii baa tawxiidka loogu qabtay wuxuu wariyey sheekhu inuu ninkaasi aamusi waayey wakhti fara badan oo saacado isku soo wareegaya dabadeedna sheekhii tawxiidka u qabtay ayaa ku yidhi daaya khalli hooyabki iska daaya bal ha ohin dhammaystee daaya dabadeedna markuu ehintiisii dee muddo ahoyayey ayaa lagu yidhi ka waranoo wuxuu yidhi raaxadii aan dunida raadinayey kelmaddii markaan ku dhawaaqay ayaa ilaahay bartaa iigu soo ururi afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ilaahay hayna fahamsiiyo islaamnimada alla haynagu dilo haynagu nooleeyo nicmada aynu haysanana alla haynoo ziyaadiyo allaahuma zid wa baarik yaa rabba alcaalamiin sal allahuma calaa nabiyina muxamadin wa